Kaatu kusoo dhawaada dhammaantiin macaamiishayda qaaliga aadka u jecel lahay kusoo dhawaada alaab dabiici ah oo saafi ah oo dacar ka samaysan oo tayo sare leh oo wejigana nafaqeynaysa marka creamka aan lotion baa la yiraahdaa wuxuu aad ugu fiican yahay wejiga wuu nafaqeeyaa marka hore wejiga badan ee saliida badan au lehna saliida badan buu ka nuugaa waana qurux badnaysiiyaa dhalaal badanna wuu sameeyaa creamkan aloe propolis cream baa la yiraahdaa wuxuu aad ugu fiican yahay casaanka wejiga ama mililka ama gadguduudka kolba saad u taqaanid wuxuu aad ugu wanaagsan yahay gadguduudka badan buu wejiga ka saaraa siliska badan ee wejiga ee dhintayna uu soo celiyaa oo uu nafaqeeyaa wejiga chili green aloe vera jelly waa cream dacar ka samaysan sidoo kale wuxuu aad ugu wanaagsan yahay finanka wejigu markay joogaan iyo wejiga nabraha leh labadaba aad buu fiiciyaa ugu wanaagsan yahay wuuna ka suuliyaa wejigana saafi buu ka dhigaa forever ibi blank wuxuu aad ugu wanaagsan yahay madmadowga wejiga ama haaraha kolba saad u garanaysa haaraha ayuu aad ugu fiican yahay haarahana wuu suuliyaa waa cream dacar ka samaysan forever aloe scrub wuxuu aad waa scrub weeye wuxuu aad ugu wanaagsan yahay isagu daldaloolka yaryar ee wejiga ama tushtushka kolba saad u garanaysid ayuu aad ugu fiican yahay isagu waana cream dacar ka samaysan oo tayo sare leh Masturation lotion waa nafaqeeye wejiga nafaqeyn badan buu siiyaa waana naaxiyaa ama waa cayiliyaa wejiga nafaqo badan wuu siiyaa oo qurux badnaysiiyaa sidoo kale dux badanna wejigu siiyaa wejiga qalalan buu dux badanna wuu siiyaa wejiga qalalan aloe lips waa libstan waxay aad ugu fiican tahay jajabka dibnaha ay aad ugu wanaagsan tahay herbal tea waa shaahan wuxuu aad ugu fiican yahay caloosha lagu yareeyaa avocado soup waxay aad ugu wanaagsan tahay iyaduna waa saabuuntan waxay aad ugu fiican tahay inay wejiga saliida badan ka yareyso markaa soo dhawaada meelana dhammaantiin ku soo dhawaada Forever Living Products gacmo furan ku soo dhawaada wixii faahfaahin kala xiriira telefoonada xagga sare ku qoran